maalinta dhaweyd ka dhacay xerada kulliyadda jaalasiyad runtii waxay kaga duwan tahay waxyaabaha dhacaya tirada dadka ku dhintay meesha wax ka dhaceen iyo sidii xildhibaankii ugu horreeyay sheegay guddoonkana ku jirtay shirkii oday jaraa'idda guddoomiyuhu qabtay su'aalaha ka dhalan kara intii xildhibaanka saaxiibkayga waa ku waafaqsanahay ama guddoomiyaha baarlamaanku uu horey u sheegay ama dad badan oo xildhibaanada ka mid ah ay ka hadleen laakiin waxaan rabaa inaan ku daro mudane guddoomiye iyo mudanayaal su'aasha meesha taalla waxay tahay yaa la aaminayaa waddankeenna yaa la aaminayaa sida hadda wax u socdaan haddii darawalkii iyo waardiyihii iyo macalinkii iyo dhakhtarkii iyo qof walba haddana ay saraakiishii marayso oo sida saxaafadda aynu ka arkaynay rag saraakiil oo sarsare ay eedayntii gashay xerada wax ka dhaceen iminka haddii inteennaan qaar ka mida aadaan ma geli karaan waxay qaadanaysaa saacado badan iyo mas-uuliyiin badan iyo meel walba in maxaan ku idhaahdaa ribood loo diro xildhibaan hebel baa taagan halkaas weeye ka weeye markaa kadib adoo lagu soo baadhayaa gasha mudane guddoomiye waxaan soo jeedinayaa saaxiibkayga ka horreeya aan ku raacsanahay in badanna ay qabi karaan xaaladdani way ka duwan tahay ama waxaan hadda waddanka ka socda waxaan u baahannahay sidaasi ka duwan in loola tacaalo oo la helo system lagu xaqiijin karo dadka inoo shaqeeya ee dowladda u shaqeeya maxaan ku idhahdaa cidda la aamini kari iyo ciddaan la aamini karin macquul ma aha in aad saraakiishii iyo maxaan ku idhaahdaa dadkii mas-uuliyiinta aad iska ilaalisid oo aad maxaan ku idhaahdaa lafahaaga ku aamini weyd marka waxaan soo jeedinayaa sida xildhibaanku sheegay in si ka adag sidii hore loola dhaqmo oo tacsi iyo cambaarayn laba beri socota ayna ku ekaani waa mahadsanta aamiin allah u naxariisto xildhibaan fiyoore